كولجبا وحا حكومه مامولكا هيا مامولا يا الكارتي بادانو وحيا هيد مناسبة يقول ديار قروبيان فوريتان كسنة دقسيات كعصب إلا بكون سيديد يطبان إلا لبكون سقال يطبان أرديد وحكا براتا دقسيات نيو باور إي مقالة برعوة مناسبة دان أيا هيد ميد إليار تسقبتي إسلا مركان دعتان كيدا سيهر سرا لوغس وشقي أيا وحكا سوقيب غلي كمانان كميدا أرديد وحكا براتا دقسيات هو سردح إي نيو باور والدين معلمين إيا مسؤولين كسعوتا وسارد وحبرشد إيا تعليم تسري سومالي لان ugu horeen ba waxa halkaasii hadallo kooban ka soo jeediyay qaybo kamid ah macallimiinta dugsiyada New Power iyo waalidiinta ardaydaasi waxaanay ku dheeraadeen guulaha wax ku oolka iyo dadaalka uu dugsigu ka muujiyay imtixaanadkii shahaadiga maanta halka waxaan u fadhinaa xafladii sanad dugsiyadka iskuulada New Power 2018-2019 waxa kale xafladda garab socota aan xalfad loo qabanayo ardaygii qalin jabisay ama ka baxday aydhka iskuulka oo ah aydhkii ugu horeeyay ee ka baxay iskuulka waxa xusid mudan in ay tirada ardaydaas ay koobnaayeen oo ay 10 arday ahaayeen isla markaana ay ku bixeen darajo aad iyo aad u fiican oo aan waxba ka dhicin soo dhaweynta sanad dugsiyeedkan cusub ardayda iyo sagoontinta ardaydi ka baxday iskoolkan dhameysay ee u gudubtay secondary iskuulada kale ayaynu sagoontidoodii iyo soo dhaweyntoodii sanad dugsiyeedkan 2018-2019 ayaynu u joognaa waxaan leeyahay markii hore dhamaantiin kuwii na soo galay imika sanadkan cusub kuwii hore u dhiganayay iyo kuwa ilaahay qadarkiisa imika iskuulkan ka gudbayba waxaan idin leeyahay hambaliyo oo tawaadidka waxaan u sheegayaa iskuulku ama waxbarashadu way ninka weeyaan qofka waalidku inuu xoog saaro waxbarashada weeyaan maamulaha dugsiga New Power iyo gudoomiyaha waxbarashada sida gaarka loo leeyahay oo madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku baraarujiyay inay sii horumariyaan dadaalkooda aqooneed sanadkan cusub ee inoo furmay wuxuu la mid yahay sanadkii hore dadaalkii kartidii waxbarashadii dadaalkii akhlaaqdii iyo midhihii ardaydeena aynu soo saaraynay inaynu laba jibaaro ayaa waxa way nooga baahan yahay inaynu waxa way dhinaca iska taagno oo waalid iyo maamulba iyo macallin bay dhinaca istaagaan oo ay ardaydeeda u midoobaan ayaynu isla doonaynaa dadaal baynu ardayda isku ognahay horumar baynu isku ognahay waxbarashaynu isku ognahay adeerayaal aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay waxa inaan idin jecelahay waxaa makhraati ka ah oo anigaa soo waxeen masaafo dheer ayaan guryihiinna iyo iskuulkiinnaba idinka keenay halkaa waxaan idiin keenay inaad niyadda ku qaboobisaan inaad farxad idin gasho inay raynrayn idin gasho inaad ogaataan in waxa weyaan iskuulkiinnu yahay iskuul idin jecel idiguna inaad iskuulkiinna jeclaataan ayaan idinla doonayaa waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa ardaydaydaasay mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan iskuulka saa ku sugan tihiin ardaydaydii baa tihiin kuwaan ku soo tabcay baa tihiin kuwaan jecelahay baa tihiin kuwaan la garab istaaganahay baa tihiin haddaan nahay baahdee waxbarashada oo ah ugu horreeya wasiirka waxbarashada yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud agaasimaha waaxyaha dhammaantood dugsigan way u barakaynayaan anigoo iyaga ka wakiila waxaan leenahay hambalyo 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 waxay ku faraxsan yihiin kaalmihii ay ka keeneen imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiganu ayuu xafladdiisa la sugayey inuu ku muujiyo wacdarihiisa oo kaalmaha hore kaga jira gobolka togdheer waxaanu leenahay hambaryo hasii jiro dugsiganu hasii joogo maamulihiisuna ha noqdo kii lagu aayo ee ardayda tan ay u aayaan dugsiga New Power ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada fara ku tiriska ee horumarka ka sameeyay yoolkooda aqooneed Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Chokar Telefishinka Caalamiga Aerial TV magaalada Burco